waxaanu jeclay maantana waatan idinku ballan qaadnay shacabka reer Soomaaliland iyo taageerayaasha asxaabta inaan kulba halka xaaladu marayso idinla socodsiina. Waxa weeye maanta xaaladu waxay maraysaa ilaahay inoo siiyo meel khatar ay maraysaa. Qur'aan idinku sheegay oona yidhi muuse bixi wax khayro kasoo jeeda ma jiro afartaas sano iyo barkaasna dalka wixii aan yabyabinay yabyabinay ummadda nation building sameynay maalinba boolba furfuriyey. Hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto, sharci oranaya anaga waan joogayaa, asxaabtana waan baabiinaya. Meel ay ku taalo sharci ay ku taalo ururo toosa oo la furaya ma jirto. Waad aragtay intuu dadku kiciyey magacyada la baxay, magacyadii magaalada saayay, hobolada la baxay, ay u raamnahay iyagoo sharci haysan kaambeen garaynaya. Haddaa ay u fiirsataan xaflad kasta oo nimankaasi iyo gabdhahaasi samaysanayaanba waxa gelbinayaa waxa weeye ee soo dhoweynaya waa reer kulmiya, waa reer kulmiya. Asxaabu leeyi doon samaysto sharci aan jirin buu doon isticmaalo. Wuxuu keenay inuu isku dayo inuu mucaaradka xabad la dhaco, inuu musharaxi xisbiga wadani iyo staafkiisi inuu laba gaari mariyo. Wuxuu keenay inuu ciidamadii kala saaro, ciidamadii dadka maalinta dhowtee tooganayay ee dadka caayay ee afkii ku hadlayay maxamed saalaha fuul waxun iyo xunku fuul oo kale ahayd waxa weeye waa rag ka soo jeeda jibadiisa weye. Taas waxay keentay inuu ku dhaco isdifaac. Taas waxay keentay markaa inay halkaa yimaadaan dad hubaysan oo daafacaya asxaabta ayaa jooga. Ragaa uu leeyahay waa beelo oo way difaacaya waxa weeye muwaadiniin reer Soomaaliland baa weeye oo ficilku sameeyey ka xanaaqay baa weeye. Waxa weeye dhibaatada waxa keenay waxa weeye muuse. Haddaa Soomaaliland muuse maanta aynu gacan midaysan ku wada qaban weyno waxay ogaataan inuu saacaddii isaga iyo maxamed kaahin waa ogtihiin waa raggii dagaalkii 1994 sameeyey. Saacaddii 1994 ayay ku celinayaan. Waxaan idinka maganahay oo raggii xalay todhan ila soo hadliyey ee lahaa Faysal waa maalintaadi ku gunto maanta ani gacanta waxay ugu jiraa ma jiro. Labadaa nin anigu waan ka quusanay ilaa maanta dadkii isxilqaamay ee salaadiinta ahaa ee culimadiinka lahaa ee mushari lahaa ilaa maanta albaabka ma furan. Waa gardiid horaan igu shaqeynayay wuxuu haystaa Soomaaliland bakhaar uu lahaayo ka maqnaa. Hadda waxaan sheegayaa dadka taageeraya ee ku taageeraya qabiil shakhsiyaadka ee ku taageeraya mansab aan micno lahayn wasiirka uu sameeyaa muuse ma wasiirba wax alay wax micno leeyahay ma jiro. Dowladdii waa kii baabiyey, waa dowladda dysfunction kan shaqeynayn ee wax kasta isagu ilaa booliska ilaa station booliska ilaa jeelka Mandela isaga xukuma wax awoodo ka baxsan ma jirto. Hadda waxaan sheegaynaa ka codsanina dadka reer Soomaaliland maanta waa inuu cod midaysan aanu burburin labadaa kormeer, inaanu dalkeenaga burburin, aynu cod midaysan samaysanaa doorashada Soomaaliland ee maanta madaxweynenimada waa dowladda quraa lagu baxsan karay. Waa inaan taa codka saarnaa halkaa hadduu inii yahay yimaado ha tartamo, laakiin waa inta baabiinaya ciidamaan samaysanaya waxa weeye dalku maad ka baabiinaysa. Beela aynu ahayn isku nimi wax ku heshiiyey axdi maan samaysana distoor baan samaynaa distoorka laabtid yaa kaloo ilaalinaya. Marka waxaan dadka maanta u sheegayaa reer Soomaaliland waxaan ka codsanayaa war uu gardaran yahay wadankaala maanta yaanu tacab khasaan ugu ridin 30 sano waxaan yabyabinay ku neola biyo la'aanta
aan ku lahayn macaashada dhaqaaliga aan ku lahayn caafimaad la'aanta tacliin la'aanta nabadda dugsiyada taas ay ka dardaarana adduunka maanta way ogtay waxa ka taagan macaashada xumaa ka taagan adduunka waxa laga baqayaa macluu ka dhacdo qorshe dowladeed oo taa ku saabsan ma jirto qorshihiisu waxa weeyaan kursigaa fadhiya nacam waa inaad fadhiyeen ma fadhiis xaaraan ku fadhiya mays waxaan xalaalayn ugu dambeyn waxaan jeclahay taageerayaasha labada xisbi isbahaysiga inaan u sheego ha naga degdegina sida khamiistii hore waxaynu inagu sugaynaa dadka ina sharfay ee dalka usoo gurmaday waxay kala yimaadaan muusabix ayaan sugaynaa markaasaynu tala gaadhna insha allahu tacaala arrinteena aan gelina si ballaaran u gelina laga imanaya gobolo dhan ka dhigi doona insha allahu tacaala aan tusi doonaa inaanu muuse aanu tiqad haysin resign step down aan ku dhawaaqi doona